تلا عورتي وعيسى مرد الشي مسي تلا ومردالين عيسى كل كانوا وحو كساب سنية هاي قدودك سياسة ديد وكتشيرا مقدشو أما دولة قبل ديد بارلمان كفدرال كا وقدودك اي لسو داهين حد اللبق دي أما لسو هم بابري بيردق ميالان دونا يسبق شديسة سيدي اي هدها اولا هايين waxaa soo fooliyeelatay fursad motion ku noolaanshihi ay dhaqanka u lahaayeen ay wax ku bislaysanayaan hadaan si kale u yiraahdo kacdoonka ay ka gadoodeen fashalka dawladda federaalka ah talo ma wadaninimo ayay ka tahay mise waxay u gogol xaarayaan motion ay ku ruux ruuxdaan dawladda dhexe si ay wax uga soo dhacaan soomaalida tiraahda balaayo daaman la qabto ayay leedahay ee dabal la qabto male baarlamaanka gadoodsani balaayada daamanka ma ku dhegi doonaan dowladda fashilantay ma ay ka wareejin doonaan talada dalka mise laaluush ayaa dhinac u ridi doona dowlad goboleedyada oo horjoogayaashoodu ay ku gafanoobeen musuqa diidmadooda iyo eedaynta dowladda muqdisho ma dareen qaranimo ayay daaranta mise waxay ka gadoodsan yihiin faragelinta danta leh oo dowladda fadhiidka ah oo badbaadadeeda uga leela ridaysa inay jidka u fasho sidii ay uga lulan lahayd xukunka oo jidka ugu xaari lahayd inay xukunka ku soo laabato su'aalahaas jawaabahoodu waa rahman yihiin mid baase aan su'aal u baahnayn oo soomaalida ra'yigoodu ku kala duwanay soomaalida looma dhaamo inay ka hor wareegaan hoggaamiyeyaasha gobollada iyo dowladda fadhiidka ah oo faanka badan haddii badbaadinta qaranimo laga rajo qabo.